Ramana and shut up the Fadista, Fadista, Ilabana and Hafadistan. Ilabana and shut up the Halafadisto, Halafadisto. Halafadisto. Waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan ee mudan ayaa idinkoo raalli ah. Waxaan u sheegnay inaad fadhiisataan idinkoo raalli ah. Ilabana sharaftale hala fadhiisto. Hala fadhiisto buuq hal yaraa ilabana sharaftale. Xildhibaan si ajendooyin ugu furmay idinkoo raalli ah qolada podiumka taagan naga raalli noqda fadhiista idinkoo maasan walaal.